injineeradii waddada dhisay ayaa iyaguna warbixin ka siiyey guddida siday hawshu u socoto ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida dhismaha wadada beligubadleiyo hargeysa isku xidha ayagoo bulshada ugu baaqay in si weyn looga soo qeyb qaado dhammaystirka iyo dhismaha socdaalee waddada hargeysa iyo beligubadla oo ay sheegeen inay tahay waddo halbowlaa somalilan oo dhanna ubaahan tahay waxaanay ugu baaqeen dowlada dhexe iyo dowladda hooseba inay si weyn uga soo qeyb qaataan dhismaha waddadan sidoo kale qurbojoogta iyo qalqaljoogta ayay ugu baaqeen inay gacantooda furaan oo dhismaha waddadan uhagarbaxaan hadda

intii sideeda boqoladhan insall waaa rajeyn inaan todobaad ka dhigno wadadii waxaan doonnaa bishan a labaad ee imika bilaamatay inaanu ku gebagabayno wax kasta oo ku xidnaa shirkada hawd oo iyadu qacanta ku haysaa hd ya aanta ku haysaa dhiska wadada todobo kilomitr yo saddexan boqol insha ala waxa raje iaan sida ugu dhaqsaa badanlean dhamaystirno shaqadina waad aragtaa si fiicanba u socotaa bismillahi raxman raxim alxamdu lilahi rab laalamiin wasalaatu asalaamu alaa rasuuli illahi salla allahu aleh wasalam ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala waxaan taagannahay waddada beligubadla hargeysa oo sidaa aanu rajaynayno insha allahu taaala fayckii ugu dembeeyey ku dhammaanaysay ay noo noqon doonto waddadu runtii si fiican bay u socotaa waanu soo kormeernay ka guddi ahaan waxaanaanu aragnay inay si wanaagsan u socoto waana dhamaystirmi doontaa qaybteeda horeimia loogu talagalay todob klomitr io badh ama todo klomtro adeo mitir marka ha allahu intaas imia wa garaacan oo in yaooau asantaay iyoinawadi taalo yad lafigeeda lakala bixinayo si wanaagsana loo garaacayo ayaa aanu soo marnay waxaanu ugu baaqanaa bulshawaynta reer somalila meel kast joogaanbgud iyo dibad i iyo agaalo in wadadan halbowlaha ay ka qayb qaataan oo ruux aliba wixii uu ku taransan karo ama uu ku darsan karo uu ku darsado runtii wadadu waa dan guudoo lawadan leeyahay mid miyi ka yimibaa maraya mid magaalo joogaa maraya mid meel fog kami yimi mid meel dhowba waa la wadan leeyahay waxaanu jecel lahay ka guddi ahaan inaad nagala qayb qaadataan oo aad ku bixisaan wixii ilaahay subxaanah wa tacaala uu idinsiiyey wax ka mid a way ku mahadsan yihiin gudida iyo injineeradu

wixii uu bixin karayana uu markaasi bixiyo aad baa u wada mahadsantisi illahi araxman raxiim anagoo a guddida waddada hargeysa belligubad le waxaanu maanta booqasho gaaban ku tagnay saitkii ama halkii ay waddadu ay shaqadeedu ka socotay marka koowaad ilaahay baa mahad leh marlabaadka waxa weeyan waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkada houth construction compan oo runtii hawshii aanu u igmanay ama aanu ku heshiiney tu ka si fiican ka qabatay runtiina aan oran karayo waaeyaan abshir xasan xashi oo ah gudoomiyaha shirkadaasi wadadana horu wax ugu <laughs> darsaday oo aad bu uga qabto wadada waa jiritaankeeda iyo dhisgeedaba halbowlo u ahaa maantana sidii si lamidab maarata ayuu ugu darsaday wadankuna waa shirkadaha u ku faano

ina cid walba waku darsato ninki wa kari karayaba cid ay runtii ka aantaa ma jirto ama aa ubaan mar waan dadwnaaguudaaan iyo gaa aaanba dadka degank ka codsann wadada maadaanoo bilaabta siicasocoo iaga bamu weyn in wgsoo darsaa biaikarim aaaa malabad yo masadadb gu mahad elina shaqada aan maana kormeerka kunimid ee uunagu qanciyey howd cosrtmi ama cabshir xasan xaashi oo naga farxiyey maanta oo shaqadiisii aanu ku farxnay waxaannulena wixii wado wadanka somaliland iyo ciddii kale wado magaranaysaa iyo wa lamidasamaynaysaaba hala soo xidhiiraan marka hore axaafadda iyo gudida iyo jineerada iyo ombenidada aatu oleyjineeadawa igahoreeyee gudduduna way iga horreysay aniga friinteedu xuunbaytay uun waa waxqabadka cidda looga baahanyay waddadu cidda ay sugaysaa waxa weeye cid kastoo muxsina oo wax ku darsanaysa iyo cidda u dhalatay deegaankan ayuu xulkeedu saareen runtii waxaan ku rajo weynaay bilowgaa maanta in ay ku dhammaystiranto oo beligobadle ay gaadho oo laga soo shaqa tega beligobadle waa ku talgalyaga ilana waa tala saaran qof waiban mas-uuliyad buu leeyahay qaar mas-uuliyadda jeebkay leeyiin qaar mas-uuliyadda shaqaday leeyiin markaa waxaanu leenahay cidda ay mas-uuliyaddu saaranta ee deegaanka ee gudaeyo dabadba jooga ee in badan lahaa waddiiaddii wadadii wadada way socotaa وأنا يدين <تصفيص> بهن تهي ما أنت بواتها الله جسوا قيب قاتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو أهي ديجانك مرة واحنا هاي ضدك وضدا صعطة إلى هاي كوابوري ويا دولة يجود دبوي مهتسي إلى هاي بحمد يوم مهدي السقي لكن أنا واحد لاي تتكيّق الديجانك <applause> iyo kuwa dabada ku maqanee deegaanka u dhashayba isha dagi akada baa laska eea wada waxa lagu soo taro deegaankuna waxa kusoo taro kuwa dabada joogaana waxaa kusoo tareen dawladana in yarbaaleo abaas weyn baanu taagane a mee d meehii dalka laga xoreeyey weyaa ina aag kuxigeenkiisa ag inakaahinbaaag n mid waliba isagoo siaaoqolo yuu taagna oo risaastu dhacayso idinkuna abaalawayaal dee ha noqonina idinkuna madaxda habaasi weyn waatiye wadaduna waa tiye de waanabaalawayaal hanoqonina wadada wax ku soo dirsada deegaankana waa ku kumbulsari ambe dibada ku maqnaada ambe gudaha joogay inay wax ku dirsadaan anigaa ka mida inta deegaankaa ka mida kuwa dabadda ka maqan baa ka mida qof fala oo ku magacaabani waa in wadada wax ku soo darsad